sidaas daraaddeed walaalyaal waxaan wada ogsoonahay ummadihii hore ee magaranaysay la soo dhaafaayey cumrigooda waa uu dheeraa. tusaale ahaan qaar ayaa waxay gaarayeen 2000 sano, 1000 sano, 400 sano. ummaddeenna saad wada ogsoontihiin cumrigeeda waa uu gaaban yahay. rasuulka suuban wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, waxa ay u dhaxaysaa 60 iyo 70 dad yar ayaa dhaafaaya, ayuu yidhi suubanaha sallallahu calayhi wasallam. laakiin allah subxaanahu watacaala ummadihii 1000 sano noolaanayay oo cimrigooda la gaarsiinayay, cibaado ay helayeen, ajar ay helayeen in ka badan ayuu anaga inoogu deeqay. rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi liketana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashan liketa, kabacdi sheerna aad dhahdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. axibaa'i fillaah, ku soo dhowaada Sheikh Rimi Channel. maanta cinwaankeena waxaan ka dhigaynaa insha allah, maxaad ugu talagashay in aad ku soo dhowaysid martida kugu soo aadan ee la leeyahay 2 beri ayaa dhiman, 3 beri ayaa dhiman la leeyahay. maxaad ugu talagashay? walaalayaal, saan u wada ogsoonnahay 11 bilood ayaan soo cabaynay, soo cunaynay. waa bisha keli ah allah subxaanahu watacaala oo uu yidhi darteeda ha loo soomo bishaas. waa bisha keli ah allah subxaanahu watacaala camalka lagu siinayo isagu un kuu og oo kuu jaasinayo. acmaasha kaleoo dhan waa lagu xisaabayaa, laakiin bishan ee soon wixii adiga aad samaysay oo ajar ah allah subxaanahu watacaala isaga unbaa kuu garanaayo, isaga ayaana yacnii kuu jaasinaayo oo kuu abaalgudayo. haddaba walaalayaal, bishan dad waa nasiib darsanayaa, dadna nasiib ayuu helayaa. dadka nasiib darsanaya habaarkii rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo malakul jibriil ayay qaadanayaan, waayo waa tii rasuulka sallallahu calayhi wasallam isaga oo khudbo akhrinaya minbarka uu fuulayo, 3 tooko ayuu wuxuu dhahay aamiin, aamiin, aamiin. asxaabtii way weydiisay sallallahu calayhi wasallam, waxay dhaheen rasuul suubanow, aamiin, aamiin, aamiin ayaad dhahaysay, maxaad ula jeeday? malakul jibriil ayaa ii yimid, wuxuuna i dhahay 3 eray ayuu u sheegay. hal kelime ka mid ah waxay ahayd, ama hal eray ka mid ah waxa ay ahayd, qofkii bil ramadaan ay ku dhalatahay uuna soomin naarta allaha ku sii fogeeyey aamiin dheh buu yidhi, ana aamiin baan idhi buu yidhi. marka habaarkii rasuulka ayuu qabaa. laakiin dadna nasiib ayay helayaan oo ay yeelanayaan oo waxay ka faa'iidaysanayaan amarkii allah subxaanahu watacaala iyo khayraadkii, waayo waa shahrulcibaada, waa shahrulqur'aan, waa yacnii bilihii bishan waa yacnii waxay ka mid tahay bilihii cibaadada, waa bishii cibaadada la gudanayay dhan kasto oo haddana lasii laalaabayay. soonkeeda soonka caadiga ah lama mid ahaa, sadaqadeeda sadaqada caadiga ah lama mid ahaa. ma garanaysaaye waxa la samaynayo dhan xilliyada caadiga ahayd lama mid ahaa. sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaan wada ogsoonnahay ummadihii hore ee ma garanaysaay la soo dhaafaayey cumrigooda waa uu dheeraa. tusaale ahaan qaar ayaa waxay gaarayeen 2000 sano, 1000 sano, 400 sano. ummaddeenna saad wada ogsoontihiin cumrigeeda waa uu gaaban yahay. rasuulka suuban wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, waxa ay u dhaxaysaa 60 iyo 70 dad yar ayaa dhaafaaya, ayuu yidhi suubanaha sallallahu calayhi wasallam. laakiin allah subxaanahu watacaala ummadihii 1000 sano noolaanayay oo cimrigooda la gaarsiinayay, cibaado ay helayeen, ajar ay helayeen in ka badan ayuu anaga inoogu deeqay. anaga oo 70 sano, 60 sano yacnii cimrigeen uu ahaa, in yar un dhaafaayo 100 iyo 100 xoogaa gaarayaan, waxa uu na siiyey camal markaan kasbano oo ma garanaysaaye uu inagu dhaafsiinaayo amaba uu inagu gaarsiinaayo dadkii hore, ummadihii hore uu nagu gaarsiinaayo. tusaale ahaan bisha ramadaan,
bisha ramadaan waxaa ku jirto habeenku la dhahayo laylatul qadr halkaasi habeen ciddi haleesha oo la kulanta oo allah subhanahu wa ta'ala uu u calfay waxay la mid tahay kun bilood waxaa lagu qiyaasay 8 iyo magaranaysay 3 sano iyo dhowr ayaa la sheegaa weliba 84 waa la sheegaa marka cimrigaaga haddii uu gaaro 70 sano 20 sano ka gooy intaa dhalinyarta adi aa ahayd 50 sano 50 sano oo 50 laylatul qadr adi aad la kulantay meeqa waa adilay ku dhifso sidaas daraaddeeda walaalayaal yacni bishii ramadaan ayaa magaranaysa inagu soo food leh 300 isniin 100 400 ayaa la leeyahay isniin leh ha ahaatee 300 leh ha ahaatee 400 leh ha ahaatee waa la soomi doonaa ala ayi xal waxaa la dhihi jiray 11 bil ayaa dhiman waxaa la dhihi jiray 5 bil ayaa dhiman bil ayaa dhiman ayaa la dhihi jiray hadda waxaa la leeyahay maalmo ayaa dhiman maalmihii waa la gaari doonaa insha allah laakiin waxaa khasaaraya qofkii 11 bilood wax soo cunayay halkan bil ilaahay uu yidhi darteyda xaaraan awalay ba xaaraan ka aheede xalaasha ilaa iyo 12 saac iska dhaaf wax la cunay wax la cabo iyo xaaskii xalaasha ku ahaa iska joojiyaa lagu yidhi haddii lagu dhihi lahaa ka waran isku fulis haddii la dhihi lahaa 30 beri waxan la cunayo waxan lama cabayo yaa noolaan lahaa haddii la dhihi lahaa ilaa iyo 4 iyo magaranaysaaye 20 saac waa la soonaanayaa yaa soonaan lahay dhibkeeda ayay leedahay walaalayaal haddaba bishaani waa bishii ahlulqur'aanka qofkii qur'aanka halkii sano mar dhammaynaayow bishaan ka faa'iidayso salafkii hore waxay dhammayn jireen bisha ramadaan 60 tooko ayay qur'aanka dhammayn jireen hadda ka faa'iidayso maalinkii isku day hal juz inaad dhammayso si markii bisha ay dhammaato aad adna 30 juz aad u akhriso haddii kale ma aho wixii tabartaada ah fattaqullaha mastatactum intaas ayaan maanta idinku talagalay waxaan idin leeyahay yacni ha laga faa'iidaysto oo magaranaysaay yacni waxaan leeyahay bishaan soo socoto halles yacni ha lagu xisaabtamo ayaan leeyahay dad waxaa jiro insha allah biidnillaahi alkariim oo aan soomi karin oo magaranaysaay sokor ha hayso amaba magaranaysaay neef ha hayso dad waxaa jiro oo xanuunkooda daa'ima ayaa jiro oo la rabo in laga bixiyo fidiyo sida dad qaar ay noola soo xiriireen oo kale haddii adig aad xanuunsan tahay oo sokor ay ku hayso amaba neef ay ku hayso ama keliyaha lagaa dhaqaayo aadan soomi karin insha allah biidnillaahi alkariim waxaa lagaa rabaa inaad qof afuriso insha allah waad nala soo xiriiri kartaa haddii adiga u baahan tahay in qof lagu afuriyo waad nala soo xiriiri kartaa sheekh riimi janal ayaad nagala soo xiriiraysaa taleefoonkeena dusha ayuu ku qoran yahay insha allah halkii qofood maalinkii waa $2 iyo bar bishii waxay noqonaysaa $75 biidnillaahi alkariim intaas waaye waxaa kaloo idiin sheegayaa 15 qoys ayaa jiro 14 qoys waa agoonley weeyaan waa islaamo aada u tabaalaysan oo yacni magaran aabbahooda ka dhintay oo agoonley ah ayaa jiro aan rabno in aan magaranaysaaye bishiiba aan u adeegno hal mar aan u adeegno insha allah soonka oo bilow ah ayaan u adeegaynaa waxaan u gadaynaa insha allah biidnillaahi alkariim bur sokor bariis baasto iyo saliid iyo caanabooro iyo timir 7 shay ayaan rabnaa inaan u gatno biidnillaahi alkariim haddii aad ka qayb qaadanaysid waad ka qayb qaadan kartaa biidnillaahi alkariim wax badan waad soo waad baxsan kartaa wax yar waad baxsan kartaa biidnillaahi alkariim yaa laga horumarin falyatanaafasi almutanaafisuun insha allah 15 qoys ayaan rabnaa in magaranaysaaye aan afursiino hal qoys ayaa ka mid ah waana aabbo oo yacni magaranaysaay awal shaqaysan jiray ahlul iimaan ah oo ducadiisa mustajaaba ah weliba 14 qoys waa agoonley weeyaan laakiin qoyska 15ka ugu ah waa aabbo yacni mustajaabu dacwa ah oo magaranaysaay 5ta waqti jamaacada ku tukada hooyo waxaa u joogto 85 sano jirta oo hooyadiisa ah way u ducaysay wax uu ku afuro ayuu magaranaysaa iga codsaday halkaas qof ayaan ku daray wuunu idiin soo duceyn doonaa cid kastaal oo muraad leh waayo rasuulku wuxuu sal allahu calayhi wasalam waxaa badanaa la yidhi nin booraysan oo magaranaysaa basaasaysan albaabada laga reereebo
haddii allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartana ilaahay dhaartiisa wuu u baareen ma samaynayaa baa layidhi. Ninkaasoo kale weeyaan dad aragto ninkan maxaaway aas leedahay, ciyaal yaryar ayuu leeyahay, waana nin oday ah, isaga ayaaba nin weyn ah, lixdan kor ayuu u dhaafay. Hooyadiisoo 85 jir ah, se yacni siduu asaga ii sheegay ayaa magaranaysaa ku jirto. Waa idin tusi doonaa markii magaranaysaa raashinka aan siin doonno, waan idin soo tusi doonaa biidnillaahi alkariim, wuun idin soo duceyn doonaa biidnillaahi alkariim. Qoyskii waxaa lagu afurinayaa bishaas ramadaan, hal mar ayaa loo adeegayaa. Laba dad ayaan afurin rabnaa, qaybta waxaa weeyaan culimmadii masaajidka subaxdii ilaa iyo galabkii ay ku jirtay 400 qofood aan afurinayno, oo halkii qofood $2 ay bar ku kacaysa waaye. 15 qoys hal mar ayaa loo adeegayaa, bisha bilowgeeda ayaa loo adeegayaa insha allah. Waxaan loo gadayaa bariis iyo baasto iyo bur iyo sokor iyo timir iyo saliid iyo caanabooro ay shaaha ay ku caddaystaan, gasa caanabooro ah ayaan u gadaynaa biidnillaahi alkariim. Waan idin soo bandhigi doonaa dad ahlu kheyra ayaa magaranaysa ciyuuba inoo soo jawaabay, lambarkaas nagala soo xiriira insha allah. Wax idin farxadgeliya ayaad arki doontaan biidnillaahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.